nabiga alla been abuuray sallallahu calayhi wasalam ay kufaari quraysh lahayd waa saaxir weeyaan, nabiga sallallahu calayhi wasalam kaahin weeyaan, waa kadaab baa la lahaa nabiga sallallahu calayhi wasalam. Nabiga wuxuu u watay imaal ilaahay la soo dejiyana wuxuu ahaa qur-aanka maanta aan wado. Maxay tahay sharaf iyo cizi inay igu mashquulaan ee qaar diin sheeganaya oo og waxaan qabanayo, bal laga yaaba xaasaskooda inaan qur-aan saaray, walaalladoodan qur-aan saaray, iyaga nafsadooda qaar ka mid aan qur-aan saaray. Markay arkeen nimcada rabbi igu galladaystay iyo sida muslimiinta ilaahay subxaana wa tacaala sababtayda ugu shaafiyey, ka yara carooday shaydaanku ka qaalib noqday. Waxaan leeyahay haddaad doonayso waxaana inaad hubiso waxaa weeyaan ii kaalay ama adigoo huba haddaad ugu talagasho waxaan ahay inaad dambowdana anigu xaafis baad iga tahay. Fariintan ku faray waxaa weeyaan wain jaakum faasiqun binnabayin fatabayanuu, hadduu idin yimaado mid beenlow ah oo hadal beena sida ilaahay wuxuu yidhi caddaysta. Marka waxa ugu badan ee maanta qiilka laga dhigtahay waxa weeyaan waan nala yidhi waxaan u dirnay qaar aan hubno ragaan garanayo oo maanta ku jira jadwalka culummada. Waxaa laga hayaa in sheekhu jin buu soo dejiyaa, weelal waaweyn buu magacyo jinniga ku qoray, jinniga baa ku soo degaya, gabdhuhu ku faafayaa. Markay gabdhaha dhadhacaanna si dadka u tuso inuu karaamo leeyahay, jinnigu amarka siiya, markaasuu dhaha ka baxa, way ka baxaan dadka say ugu qaataan Sheekh Cabdixaq inuu karaamaysan yahay. Waxaa weeyaan halka ay ninka caribtiisa ku dambaysay iyo marxaladda uu ku sugan yahay iyo arrimihii uu yidhi qoomamada maanta ka haysatahay waa middana soo gaaraysa weeyaan, bal qaar baa dariiqiisi ku taagan oo iminka bilaabay. Maanta ugu dambayso Jimcaha ilaahay dambigiisa ha dhaafo. Sheekh Jaamac oo ah nin cilaaj ku haysta magaalada Burco ayaa ka istaagay masaajidka suuqa dhexdiisa ku yaalla ay maaratay dhiseen ilme indha deero, ilaahay ha ka sawaabiyo iyaga iyo aabahoodba, miisaanka qiyaama allah ugu daro masaajidka quruxda badan ay dhiseen. Markuu ka istaagay khudbadii uu dhameeyey isagaa ku qornaa hadalka uu ku bilaabay, magaalada Burco waxaa yimi nin sixiroola ah oo bari laga soo ceyriyey boosaaso, nin laga soo ceyriyey oo sixiroola ayaa yimid. Waa sidii markaan argaysa tagay raggaan isgaranaynay ee magacyadaan isku bixinay, anaga ii bixiya Sheekh Rusheeye, anaga u bixiya Sheekh Beenaale, ilaahay labada naba dembigeena ha dhaafe. Siday u hadleen buu hadlay maanta isagoo dhahaya waxa weeyaan waa sixiroolein baa magaalada yimid, dadku waa ka digtoonaadeen, weelal waaweyn buu meesha dhigtay, sixir buu ku shubay, dadku ku sayrinayaa, qur-aanku googoynayaa, gabdhihii buu gacanta la galgalayaa. Waa borobiyase islabada hadal hadii laysla meel dhigo mid quray noqonayaan. Marka waxaan leeyahay walaalkay Sheekh Jaamac, ilaahay cadaabtaa kaa dhowro, ceebtaadana Allah asturo. Anna waad garanaysaa, adna waa ku garanayaa. Waxaan isugu nimid reerkii Burco ee xanuunsanaa ee dhiigga uu noqday cabitaankoodii iyo cuntadoodii. Guriga ninkii ugu kaaga hormaray anigu ahaa, ninka baastada reerka u kariyay Burco reerka anigu ahaa, shaaha ninka u kariyay anigu ahaa. Wixii isbedelayay sababtiisa ninka ilaahay ku joojiyey anigu ahaa. Deedna degdeg baa igu jiro, qadar baan ka imi, reerkaasaan usoo duulay oo ilaahay dartii ugu imi. Deedna waan dhaqaaqay, kadib isaga igaga soo dibmaray oo reerka u yimid. Ilaahayna subxaana wa tacaala sabab kaga dhigay xanuunada ayaa qaybo ka mid a inuu ilaahay ka qaado, lagina sheegay meelo qaar inuu wax ka soo saaray. Sidaa awgeed sheekhu wuu ogyahay argaysu yimi, meel buu furtay. Dadkii waxay yidhahdeen ninkii reerkii Burco soo daweeyey ayaa halkaa yimid, ummadda aniga ay moodayeen, Sheekh Jaamac bay ku yaaceen. Sheekha markay u tagaanba waxay leeyihiin sheekha Sheekh Cabdixaq baanu anagu ku aragnay YouTube-ke, adiga Sheekh Cabdixaq ma tihide, maxaad beenta u sheegaysa sheekha u leedahay sheekhi baan ahay. Doodo fara badani dad u tagay baa yimi. Waxaa weeyaan halkaasuu sheekhii shaqadii hargeysanay isaga daayay, halkiisii Burcaa u furan. Sheekhu maanta meel buu leeyahay cilaaja, dadku $5 bay ku seexdaan, qofkana $200 baa laga qaadaa. Waxaa weeyaan ilaahay baa garanaya subxaana wa tacaala sida maarata shaqadaad u qabato. Laakiin waxaan kaa dannanayaa nin khayr badan oo nimco badan oo umadda cilaajiya oo wanaagsan, sixiroolana ma tihid, laakiin ma garanayo waxa ku qaaday. Waxaan anigu niyadda iska yidhi sheekhu ma cilaajki baa ka xirmayo, adiga miyay dadka ku soo yaceen? Waxaa weeyaan sidaas amay jirtaa, hadday sidaa jirtana dee anigu isniinta talaadada cimradii baan qabanayaa, ilaajyaduna way iska furmayaan. Laakiin waxaa xaaraamka ah qof muslima walaalka ah oo magaalada Burco kula jooga inaadan u nasteexayn karin, oodan u tagi karin, inaad mimbarka ka cayso, oodka aflagaadaysa mooyaane.
إن مساجد كمان عصر كنت كذا ما أنت قبضة جماعة وكاغري أي قلت المامي السحر عليه الشيخ بقى وعدنا يي استغفرت وكان لي مرقو دمية وحير الشيخ أو هل سؤال بنكو الدين يا قف مسلمة أو إلو توحيدة أو صلاة عصر قال كان كنت كذا إن سحر الله قلت المامو شرع عظم هاي كقبتا شيخ قاسي سؤال شو يقدر جواب يحيل هل كان لوجا ما جوابه سؤال شا إن ملك اللوجا جوابه مرقاسة وحنكوري ويا شيخ أو شيخ أنا أقول الشيخ جامع وأنا عفيه سهر الله يقول المامي رمضان بقى لو جرى قف قدم بيلها لما عفيه قف قع على وش وحقوه يلا ما عفيه إلى يرتب نوع عفيه سير هاي قدم بدافه مرقى وحلا يا هاي ورهادات قف قدور إنسان ونستح إنسان أنا أقول ملاك ما هي وما دنا فعيا وحبذا بقى يقل دميا إيه كاري الصح